ليه الجو عربة بعرو كامل عرو أهلاً كون سلامة يا فروم لندن أهلاً وسهلاً بقرك عبد الفتاح أحمد فرحية جامعة السورلي إنها كان جعلها يسود هذا good justice يا فرحية جامعة مغلسة سوي قصرت حبتاس أدبر دي سلامة يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال صاحي بيال ولا لها الصومالية بيرو بجوكتن بسود هذا وخميس وبرنامج كني غديت والله في إذن كجاي معنا استوديا صومالي كيبل نص ساعة كتب هدي على يدمو وربحنا بدن أيام ودي هينا and we got برنامج كحوك ساب سين أنتش أفرق هذا كوي فينا هنا and سومالي لان إيقاد محمد علي ما حد من كوسو لوينيا سومالي لان إيقاد محاكل هاي استا سيد الله سعطان بوايدي حد كي توبي الله جحر إيقاد كي سوق الجري وأنا كرتي يرجعني مو أي سومالي لان استعمل شيء كتب مركزات سومالي هذا مساكينا قدرنا نقول أي ووري وسير كي بيجوا ساتق داير ميري أدب كوسلا يا صاحب وينو حمر مقدش أنا سكارك هنا يا فتدي باباي قاعدي كوب جعانك جلا أوتيل إسوائل وحقه ينو بلن يا مزقل مدوب يا حقه كشت أنت يا أنت أدب كوسلا يا وزير صادق and سومالي لان كرتي يهفنان يرغني ما يسمى يسك مركي ضد مساكين أو سومالي اللي قد لي ضد كورمضة هي دلين إنه قاتان قوان صادق قنبو كوسلا and ina aqaatan go'aan ah dhigayaga dhaqaalahayaga in ku dareemayn wallahi ma nan yelin inay dhahan deego wale inaan isuunayn intaad konton qof oo Soomaaliye dishin subax dambeynaanu $500 in soo dirno waa raganimo wal dhan balena Soomaalila waa karti waxa soconayo lobbying iyo pressure ila raisul wasaaraha weynay Ethiopia uu soo galay ilaahba weyn saqajanka xunka uu yiri we have to work with the relationship with Somaliland qadko in la fura Hamza Mohamed aad baan ku salaamayaa from Hargeysa akhbaarti u dambeysay soo siiban kulay en marka Somaliland inay ku adkaysato go'aankaas aad baan u soo dhaweynayaa laakiin ma ka daro dib dalba ma ba ka guuro hoog guurba bal Sweden Soomaaliland waxa dhanka cirka weerar uga soo qaaday dawladda Kenya oo qaad isdaba joog iyo diyaarada aan farajada la baxayn oo traffic la lahayn oo ciyaal airport markii u horeysaba wiigii horeysaba haragada iyo qashinka meel kala dhigalana yahay way oo way garoonka ciyaal international airport wuxuu ahaa garoomada garoonka ugu qurux badan marka aad cadal laga reebo laakiin hadda wuxuu noqday marfi jweyn oo magaalada Hargeysa ku yaala waxa haraga iyo garaabo iyo qori jaad yaala shaqaalaha dawladda hoose ee Hargeysa aad bay arintaa uga cabanayaan maxay adiga kula tahay maxaa la gudboon Soomaaliland bilicdi ay ku faani jireen the eyes of Somaliland the entry of Somaliland laga soo galay we waa iyo qaad iyo nin marqaansan iyo yeah but unacceptable wa embarrassing sidiyashi Soomaaliland waxaan leeyahay ka gudbo waxa ciyaar laga joojiyo horta meelahaas waxa xaar ah hadaan rabtaan arab siyaasi halka geeyo iyo yeah meelaha magaalada Hargeysa korkeeda laakiin ciyaar laga joojiyo ciyaal iyadoo arinteeda lagu mashquulsan yahay ayaa dhinaca badda waxa weerar ka soo qaaday dalka Yemen niman muqayilin arbor bixin baa arinteeda kaga haya niman muqayilin oo la weydiiyay sidaabaad u aragtay qaadka yelaba laga keenay oo doonta soo gelisay oo magaalada Saylac ka soo degay waxay dhayn de walaal waa qaad xalaala muqta dad weysa qaba soo xirxiray suu u nuruuray meel aad u jeedin waana ka macaan yahay kii hore waxaan leenahay waxa ka macaan waa baa ka guur oo hoog guur waa kud ka guur oo qanjo u guur أدبر السلام يا مدنياشا مرقامياشا ولا لها مقيلين ترى سمال لا وحال وحال يشجعي إذا برتين باباي يف يا عم به يصير الله عنه أول بريسك أنت هكسيان بين تقرضان بقاد كفري سنجرين على وش نفشيت كشرك أي حتى وحو قاد شر كونفيز what's going on أنا أقول بريسك يبقى شيء ذي هذا العنى وامح عاوز كان لجهر كاني أنا أقول أرجع أنا هاي أنا مسيد هذا محار laakin hadda waxa la bilaabeen inay dessert cunaan oo babaayga iyo ya kofur la taay alaab khatar khatar ay ya adban arinta u soo dhoweynaya nin muqayila oo la weydiiyay fikirkiisa barnaamijka ayaad ku daawan doontaan bal iyo war sidaabaad u aragta qaadka la way war walaal hilb iyo maraq baan ka dhargnu yiri facebook gaga soo saar ya maraq iyo hilb ka dhargnu yiri xaruntayda si fiican bay u cashayeen waa su'aal is weydiin badan xarurtu miyaanay awl cashayeen jirin
ninka qayila hadal ba kasoo fakaday arurta awl sadax qad bay hanjirin marka aan warbixinadaas aan idin hayna waa barnaamijka qadiid waa 4 o'clock waa Somali cable waa markasta iyo meel kasta idin warkaysi meedin tsa warbixin warbixin meedin tsa ma yoolu weeyo waxa ay haray baa live kiban galaya maxamed yusuf bakayla hargeysa aad baan ku salaamayaa saaxib akhbaari ugu dambeeyay oo qaadka inboxiska dhacdhac ay ugu soo sii barnaamijka live baan galaya halkaas aan ka xusi doonaa insha Allah hargeysa hadheelin hadhantaalmin waligaa ma leenahay qaad in cirka lagaaga soo weeraro oo haddana bada yiman ka soo weerarto oo la dhahaabo kenyatina wuxuu yiri we welcome we are welcoming and the exit the gates of Somaliland has been opened this is a fantastic opportunity for us ninka saas dhahaya waxa la yiraahdaa Kawame waa the head of Mira Farmers Association waa afhayeenka beeraleyda qaadka ee dalka Kenya wuxuu yiri the gates of Somaliland has finally been opened we've been trying to knock these doors for many many years we are taking the full advantage of the conflict in East Africa and we will deliver good quality Mira for people of Somaliland so they can enjoy adooga iyo walaal baqir waxaad moodan isla qalab baxay bir iyo briski sumbugay waa bentis balay waxba yan keya la soo dhaweyn waa ba ka guuro hoog guur ba ka guur oo hoog guur miraag iyo harariga ira u kala xadma rabe kala miraagaba sum badan baan isleeyaa ya barnaamijkii waa ugu bilaabmaya live baan galayaa waa waxaad kala socon kartaan at Somali cable bartayda Facebook sidoo kale kayga ayaad kala socon kartaan at Abukar Xawaale you can follow us on Twitter at Somali cable waa markasta iyo meel kasta TV-gu waa TV-gini waa oheliyaha shacabka Soomaaliyeed waa danta dadka iyo dalka waa caynkaas weeye barnaamijka dalisna waa jimcaha ya maxaan ku daraa haddaba idinkaas saaxiibeel fariimihiina aad baan u soo dhaweynayaa nunu shalle masha Allah du warka keen biir madow abdi wariya madow war magac xumida ahmed fuda miyad kax magaca niro beni magaca he waa miro wiivay qadad waa weyn qadad waa weyn ba soo galay biir Soomaaliland adba marka saaxiibeyal qolaa iga soo dhaxgashay ilmaha yar ee Soomaaliland waxaan leeyahay de Soomaaliland walaalayaal saaxiibeyal sadiyal wallahi billahi tala traffic oo waxa ku horstaaga qaadkaas leh ya talo hadii la noo Soomaaliland degista listen 18 May walidin ihtirafiya waxa la idin ka rabaa in la xibro hal qof oo idin kamid uu san qaad culin talo ma sameyn lahayn ya wallahi la yifiyaan wallahi sawu aragtaan Soomaaliland in la ixtiraafo shuruud looga dhigay in qaadka iska joojiso dhig marka la ixtiraafo oo qaadka joojiso oo wax walba dhagdhag noqdaan oo caad u fikiraan inay dhahan war meel uma socono Soomaaliyan kamina anaga ilaa hadda waxa uga maarayta markaankuna iyo qaadkuna waxba si qasayay ya arintaas sida aragtaan wallahi talo challenge-ga hadii la siiyo haday qadiyadu idin ka dhabtahay hal qori oo qaadaha cuninina lacagta million iska oo Ethiopia siisan waxaad gelisan clubbing iyo campaign iyo in i'tiraaf leh talo Soomaaliland maxay leh in online kan ama ay ka faa'iideystaan ba maanta oo Ilaahay hadalkaas iga yirsi ama ay ku dhaqaaqaan ba u balaay Soomaali kala go'day bal ka dhacdaayo ya laakiin hadii qaadka la way dadku iska shiin lahayn ya سامي حسين ارنت اسكور سومنلان هداد اعتراف دونيسان قادك وينير قف اذن كميدا هدو الجلي فينيش غوبتاوي وينير اذن كو ان قيلن قد يدي ان امن سنيده كلغو هداد ولي ميس كلا سو استاكتان والدين صحيحيا لكن شروط وحا وينير ان ان قيلن او مسكح سليم او صحتي او توكتي او سو توستي macnaheedu ma aha in aan laga tukan culimo waaweyn ba jooga akhyaar badan oo aan qaylin ba jooga laakiin everyone bal raba everyone kadib haddii soo noqotaan idinkoo raba wixii hore Somal government iyo consider granis laakiin waxay u badan tahay qaadkaas markuu naga dhex baxo dadku inay iska heshiin lahayd ya
dadku nimcadaas iyo lacagtaas iyo hadday iska helaanba war sidaan ku runa inaan isu tagno waa xidid iyo xigaale iyo wax walba la isu yahay haddii kale midba dhuruaba meel ku cunay arrintii siyaasad bay la gashay qaadku si ii waday somalilan iyo siyaasad buu dalq siiyey laakiin waxaan leeyahay waxaan ka wataa un waxaan ka wataa un somalilan qaadkaas fursad baad haysataan dadkii laga baqi jiray dowladda oo waxay ka baqi jirtay de haddii ba halka la joojiyo dadkaa lagu kacay dadkiibaaba kacay oo leh ma rabne hana laka joojiyo ma rabne hanalka sidaa hanagu daayo caruurtiibaa qadaysay islaantiibaa qosashay buu yiri mid warbixintaas waa idiin hayaa tvgii kasoo baxaysa mardhow laakiin niman yeman ka yimid baa yiri diisisa xalaal miira xalaal khat wallah you know one even when we are cutting the mira we say bismillah subhanallah alhamdulillah wa xalaal miira bay dheheen ma bilaabad marka aad baan idiin salaamayaa barnaamijka bilaabmanaya ha lagu tusaale qaatay yman buu yiri xoolaha iyo caruurta iyo dadko dhan baa cuna aad iyo aad aad iyo aad muqdisho arrimaheeda iyo halkaas iyo garowga horta waa ka quustay runtaan idiin sheegaya cabdiwalle calgaas nin laha jooga khayr allaha siiyo oo culummadii iyo salaadiintii iyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo cid walba inta ku kicinay buu yiri ma joojinayo qaad qaadka anagu ma joojinayo kaabayaasha dhaqaalahan dhisayaabuu yiri the hell is he talking about kaabaha dhaqaalaha ugu weyn ee la dhisaa waa maskaxda iyo muruqa dhallinyarada soomaaliyeed weye ma aha wadda yaroo garowga ku dhex taalo ya cabdiwalle wuxuu yiri maya anugu qaadka ma joojinayo laakiin dekadaan dhisaya gaalkacyo xataa dekad baan ka dhisayaa buu yiri i don't know meeshuu badda ka keenayo ma qaan gaalkacyo dekad maa laga dhisi karaa anu waaba yaabana ayo khalaas diyaar baa iyo shekada niyo life kalan ku jiraay ay gu qaylinlahayd dad badan baa daawanaya ba-a waa wiilkaa sirka waxay gu qaylinlaya day wara apologize waa farsamayaqaan bocor waagu yaraa gobolka hiiraan buu dheeli jiray number satahu ahaa yaa hadda laakiin oday weyn ahay maala jooga lakin wuxuu ku fiicanya weligiis qaad ma cunin aad baan idiin salaamayaa barnaamijki waa bilaabmaya makrofik waa ixiran yahay waa dhegdheg la socda toos baan halkan uga soo gelaya barta facebook at somali cable waa ka daawan kartaan guriga haddaad joogto tv waa ka daawan kartaan guleysta meelaad joogtaan ba ilmaa reyaala dagaalka ila gala kikikiki iyo hihihii hahaha soo qornine ku qanciya haddaad re puntlandtiin in calgaaska weerar ku qaada waxaad dhahdaa war qaadka joojooraya iyo lagasigaagu yeysan noqon ninkii qaadka canshuurta ku kordhiyey oo u horrey ninkii ugu horreeyey oo mas-uula oo qaad canshuur ka yareeyey waa cabdiwalle calgaas caana booraha caruurta cunaan malaariyada qaba masaakiinta ay abaaraha ku jireen canshuur buu ku kordhiyey qaadkana waa ka yareeyey that's your legacy mr president ya cabdiwalle caligaas ya ilaah waa nagu soo celin 2019 madaxweyne cusub oon la jaan qaadaan raba hadda waa ka quusa garow xataa uma socda ayaantaa because meeshuu ii fadhiyaa ya iisoo qabtu leeyay wilka yarka ya in adeerkii wey walaalkii weliba isku meel baan ku dhalanay waxaan ku dhalanay meel la yiraahdo aniga isagu war meeshii maxay ahayd ciid guduudday maxay ahayd gamberri ma taqaanaa idinku ciyaal xamar baa u badantiina gamberri baan ku wada dhalanay ya laakiin dad doorashadii uu abaal u galay isaga abaal u galay jawaan lacaga u keenay baa qaadka keensada mana uu rabo inuu ka qaso isagay u taallaa isagii ilaahiis culammada waxgaradku cid walba ay waa la hadasha baabah laga quusay qaad hay maqshin hay ku soo qaadin buu leeyay aad baan idiin salaamayaa dhinaca muqdisho saadaal weyn baa kasoo socota magaalada muqdisho waan imanayaa mar dhow insha allah waxaana lagu dhawaaqi doonaa maalinta la dagaalanka qaadka waxaa la dhaqan gelin doonaa manhajka waxbarashada waxaa kasoo socda khayraad badan waa inoo xagga kalaa idin leeyahay insha allah cabdiwallena waa iska tegayaa 2019 madaxweyne cusub oon hadda kambeynka lasii gallo oo shuruudihiisaba ka mid noqdo haddaan madaxweyne noqdo waxaa noqonayaa ninka qaadka joojiya condishinadaasaan ku jirnaa annaguna inaan u helino garab istaagno aad iyo aad marka waan salaamayaa walaalaha taageera petitionka saxiixa waa qaadiid.sow waa www.qaadiid.sow gala ku dhufta saxiixa annagu way kan dhaha guleysta meelo khayr baa idiin rajeynaya barnaamijka lifeka ah baa bilaabmaya ree somalilan waxaad leedahay waan jeclahay wanaagiina unbaan jeclahay hargeysaha hadheelin hadhantaalmin weliga dee walaal qaadka unbaan nibcahay mooye maaragta anugu wanaagiinaan jeclahay mogta see diyaal marka waydinkaa qaadka yeman ka yimid oo badda laga keenayo waa wareer
دومو دونت انا حيودا قاده يودا دونت يا حتى واحد لو خير نلك عدكي ويلي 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 مارك دون بده نحصطو ليلي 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 ناس والله يا كينو حليله ذيس از ا جود اوبورتونيتي بيبل اوف سوماليلاند والجوميرا ا جود كواليتي ميرا دباته حق مركا وحكا اود حقا ايو فرميس حق مركا جود كلي حقا ايو فرميس سوماليدين قصل بك دكتور شك دم بعيار بك ديزن يا طول بالي هدان جنسيراس كلا كد الله مره انت ليله قبطو او ليله قلا دغالكو بب هاي ورويد كاد انك ما قوسته سوماليان هدات ما دغخ ايا لو غدليا بير احمد هدى لو غدلي ما والله انا سوماليان تابن كرن دغن اهان ما تابن كرن او دين اهان ما تابن كرن او شرعي اهان ما تابن كرن من مغلس احمد هدى دينيا ما تابن كرن سوماليان واي وحان لا دغالميا وا منكر حارانا واجب مقدس صارن ان يتاغير ان يدلال اسك داي دغخ وا ان يتاغيران dhaqaniyan ima taaban karaano Soomaaliland dad xeer iyo xidnimada iyo dhaqanka ku adag gabar baan ka qaba imi soo dhawan kara gabar yar geysan aan qaba wallahi saad soo dhanba kaay wiilan dheeraba ko dinaa kala ay haray qodobka saddexaad sharciyan ima taaban karaano haddii nin Soomaali ah oo liber haddii shaqada xumaato nin waxaan ahay yaa hey the mystery idin rag loo hanjibo kama soo jeedaad yar wiil waxaan ahay aha وكره ترى صوب كره اهي والله بلاين مامول مامول عيرتكيس يا وزيره بحر رتين انجليزين علي ورياي كلا شلون وين كاسا ان سملان وجعلهاي سيد يال سودا ولا وناجي نوم بان وداي تقدس كتاي ولا العمه مكت اهي محمد حسين اولف اهي ريمدو اهي وكاس سسوي من اللي هن جوانا هاي من ريمدو بقلع ما ندي مرفض لكين الله يبلاين يا هاي وروين كاس عاد السلام عليكم ورحمة الله برامج كون قليا لنا عكلا يبرت كلا يبقو كلا اسوه كان كان واللايف ات سومالي كيبل وربحنا عجيبة يعني كاها يا سوماليلاند شعب كيو يرقاد كمدونين يعني الكسو علن يمن اصور تأتري ديس اس نحنا حلال قاطية يعني مشاكلات الكل سوماليلاند حاضر ونحنا كل مسلمين القاضي الحلال والرقيس وبعمشتر وكل ورياء الهي يقال annaga abxeer u lahayn bilimin lacagta kristan la siiyay ma yahay en duumay qaad ki soo saareen waan idin hayna warbixintaas en waxaan kala idin kaga hayna key oo kuwaas this is a mira and we have been knocking the Somaliland door for a long time it's open now it's a good opportunity and we will take advantage of it we will bring good quality mira and we will also work with Somaliland people and international relations we have an embassy here for Somaliland. We have a very good relationship with Somaliland. So as long as they do our mira and her geisa, and we are happy. Wa tuktu na shibukt. Ni waxa jira la yiraahdo Kawame Facebook ka fiiriya. Waxa uu qoran the head of Mira Farmers Association. Waxa la yiraahdaa Kawame Makabu Makachu warma karamaga xise. Wa qadon balira qadib mesh an ka ay wa qadon ka Kenya. laakiin anaga ka guuleysanayna waa 2018 iyo campaignka Soomaaliya aad baan idin salaamayaa assalaamu alaykum raxmatullah wiilkii baa ugu soo noqday wuxuu leeyahay barnaamijka la galaya calaamadii baa xataa la soo saaray calanka Yemen calanka wallahi dibaataan ayso aad baan idin salaamayaa assalaamu alaykum